بسم الله الرحمن الرحيم داود يقصد هذا الايرو تي في ما توكله وحيكون بيجنت هاي أفرتن صنع كدي مركي دولة إثيوبيا أي ديالا دو كسوة رين أو كوبال كاودل أي لا كوبا بيين أو كودلين إن عرور آدو فربدان إيدا آدو فربدان مركا مانتا وحالو كان لنا برامج كوسابسن إن برودي كوسابسن إن ديباتلا سكاد علي كورسغال بقول إيو ستيتن أفرتي سودوكي جنايو أو مانتو كوبيجن أي عرو كان لنا برامج كا إن ألابا وحجر كيك تاجن إن سوفيا برونه سعبي أفرون إن قصة قلب قصة جت الأفرتي وحق سوري قلتي أفرت الصلاة كل خلا إن كم الكلمات اللي وقستي ما أنتنا وحاط إن إثيوبيا أي قعدت كل جرت دمع إذا بدأ يأري ما صلا بركة محا سوك يعني محا كل حية لا بلا سحلي محا كل حية بل إنه فا فا يدق سولواني بسم الله الرحمن الرحيم أديات بعض ما صلتاي إنجلر مودي runtii horta marka koobaad halkaan waxaan rabaa inaan tacsiyo uga diro dadkii ku nafwaayay halkaasii oo caruur iyo waayeel bas ugu jiray iyo dadkii dadkooga waayay oo runtii iyaguna aan leen ilaahay ha u qalbi boogadayo 48-kii maanta oo kale 1948-kii waxaa dhacay in magaalada Borama goor subaxnimo ah diyaaradaha Habashida ay soo weerareen oo iskuul dhan ardayda dhiganaysay ay baabiyeen dadka halka ku leeday waxaa lagu qiyaasaa 80 qof sagaal iyo 30 waxay ahaayeen arday qofka ardaydaas ugu yarna 6 jir ilaa 18 jir ahaa runtii gabadfalada halka ka dhacay waxay ahaayeen mid xilliga ayada dadku ay la anfariireen aan la filin in waxa dhici doonaan dad waxa ku jiray macallimiin baa ku jiray dad waayeel ah ku jiray dad firirki iyo kharaxyadi ay xaafadaha ugu galeen baa jira sanad walba annagoo da ayrona waan xusnaa dhalinyaro ka badbaaday maalinta ayada oo joogay oo maanta jooga oo aan wareysanay ba jira marka horta waa dhacdo dadka Soomaaliyeed ee baaga jiray iyo dawladda Soomaaliyeed ba ay aad u laf anfariireen oo aanan la ilaawin oo dadkana wali aysan xaquuqdoodii aysan helin dawladda Ethiopia aysan wali ka galaabin dhibta ay geysatay taasi waa mid ta kale maxaa sabab u ahaa inuu weerarka dhaco ayaa rabna halkan ka xuso waxa jirtay Ethiopia dagaal lagu la jiray jumhad dilaado horyaal oo jumhadii ugu waaweynaa oo ay umada gudub bursi hoggaaminayeen iyo Habashida ayaa isahayay jumhadaasi waxay ka dagaalamaysay dhul badan oo maanta dhulka dowlad deegaanka ah waxayna ahayd jumhad xoog ah oo sirdoon iyo abwaano iyo macallimiin iyo wax walba isugu jira runtii waxaa marka madaxa kor u qaaday jabhadii SNM oo talowday oo marka dawladda dergiga gacan saar la lahayd marka dawladda dergiga maadaama ay gacan saar la lahayd SNM horyaalna waxa gacan saar la lahayd ku xirnaa dawladda Soomaaliyeed sida WSLF oo kale ahayd OLF iyo WSLF iyo saddexdaas ugu waaweynaa marka waxa dhacday si la isugu diro sirdoonada Ethiopia waxa adeegsan jireen in dadka Soomaaliyeed loo diro ee dadyo soo xuraamiyo marka waxa dhacday jumhad kale oo la oran jiray ciiltire oo beesha ciise ay lahayd ayaa waxay gooyeen khadka tareenka dabadeedna waxay yiraahdeen horyaal ayaa goysay marka horyaal maadaama ay gobolka jibjiga oo hadda faafan loo yaqaan ay deganaayeen oo dadkooga gudaha bulshada deganaayeen dadkii kalena ay deganaayeen gudaha Soomaaliya day ilaa gobolkii ay haysteen buduqaynayaan Habashida waa inay duqeyaan gobolkii awdal oo Soomaaliya ah sidaasi marka ayay horta duqeynta ku timid oo waxay ahayd arin sirdoonka oo qoladaasi jamhadaasi ciiltire ay siiyeen Ethiopia sidaasi horta ku timid SNM waagaasi iyo ilaa maalinka maantaana wali waxa wada shaqeynay ka dhaxaysa Ethiopia waxa mar walba lid lagu yahay jiritaanka in la baabiyo bulshada gudaha bursi horta arintaas ku saasay ku dhacday taasi marka ilaa maalinka maantaana yani marka taariikhda laga hadlayo iyo qaabka wax u dhaceen afka waa lagala maagaa waa la qariyaa lama sheego dadka awdal aqoonyahankoogana ma sheegan siyaasiyiintoodana ma sheegan qoladii SNM shalay de duulaankaasi ahayd maantana duulaanka ana de wali iyagii baa markaasi gacan saar la leh Ethiopia horta marka saasay dhacdadaasi ay u dhacday waa gartay marka ma waxa leedahay SNM ayaa ku saar boqol 84 soo hoggaamisay Ethiopia isla 93 soo hoggaamisay afarta solo
gudaheeda asala meesha ka tirso waa gartay maxaa maxaa sababay inaan la dacwoon oo aan barnaamijkan iyo dhacdadan aan la geynin maxkamadaha adduunka si looga dacwoon oo aan loo helin magdhow iyo garowsho ku saabsan dhibaatada waa su-aal mudan in laisweydiiyo laakiin waxaan soo hore u sheegay waxaad moodaa in laga maagayo oo afka laga dhowrayo dhacdadaasi dee xanuunka badan dhacdadaasi weli waxay ku kooban tahay dadka reer awdal dadkii dadkooga waayey iyo ehelkoogii iyo dadkii dee runtii nacamtii xilligaa joogay way isku dayeen in dacwado badan iyo galaal la furo dowladdii soomaaliya lafteeda dee madaxdii ugu badneed ayaa gobolka awdal timid marka haddii taa laga yimaado arrinta hadda ay weydiinayso magdhowga iyo dacwad caalami in la furo waa gal weli furan soomaad gal wuu furan yahay weli innaga lafteenna yacni qayb baan ka nahay inaan dacwadaha furno waynu isku dayi doonaa inaynu soo aruurino dadkii dhibbanayaasha u ahaa dhibtaa loo geystay oo aan lafteeda aan ka helno xooga badan aynu ka helno marka way inoo furan tahay qof kasta oo mas-uul ah oo reer awdal ah oo dibad jooga iyo gudaba way u furan tahay dowladda etoobiyana dee runtii lagama filaynin haddii shalay gabadfalka dhacay oo haddana 19kii slmta soo wada dadkii laysay haddana maanta arrinta badoon u iman doono in haddana lagu soo socdo marka waxaad moodaa dadkii aqoon-yahanka gobolka u dhashay inay ka hurdaan dibindaabyadan 4 jirsatay ee weli dee dhibtoodana lagu wado inay ka hurdaan baad moodaa laakiin waxaa muhiima in loo kaco arrintan waa gartay gobolka dhinaca xeebaha ayaamahan waxaa lagu sheegayaa dhaqdhaqaaq military in ciidankii SNM iyo meelaha ciidan keeneen ay isku dhaac ka tubid dhalinyaradii xornimo doonka ee lagu haye ay isku dhaaci sameeyen bal arrimaha loogu horanaya xaaladaha cusub hadda jira waa sax weeyaan runtii asbuuc ina soo dhaafay dhaqdhaqaaq badan ayaa wuxuu ka jiray gobolka awdal dad loogu yeeray inay yihiin xambadii goojacde oo dhowr gaari wata ayaa marka hore magaalada boorom yimid galbeedka magaalada boorom dagaal baa ka dhacay jamcad kale halkaa ka jirta jamcaddaas iyo waxaa isku dhacay qoladii dee gooni goosatada ee xambadii dee ahayd goojacde waa lasoo waabiyey waa lasoo celiyey haddana waxaa dhacday maadaama ay arrintii badda ay taagan tahay oo weli dhinaca ugu dhicin ciidamo kale cusub oo isla iyagana halkaa laga keeno nin baashe fanax la yidhaahdo oo moose ay isku heyb yihiin oo dadkii dee ilaahay kasoo badbaadiyey waraabihii asaagii ku cunay goojacde ayaa haddana ciidan kale lughayo la geeyey lughayas hala socota maxamed oo waxaa joogo dhalinyaro hubaysan oo jamcad ah oo diyaar u ah inay naftooda huraan kuwaasi ayaa horta la geeyey dhaqdhaqaaqa marka weli wax dhaqdhaqaaqa iyo wax maqoonina maysan samayn way og yihiin in loo diyaar garoobay marka arrintaasi waa arrin jirta laakiin xilligii la doono ayuu meesha dagaalka dhici karaa runtii waa gartay maxaa keenay ama maxaa hortaageen bulshada reer awdal iyagoo og anagoo maanta xuseen barnaamijkii ku saabsanaa 4 kadib dhibaatadii ka dhacday maxaa looga aamusiyay aawe salaadiintii aawe dhalinyaradii maxaa haystoorta bal ta looga waran maxaa hortaagen wallaahi horta wax hortaagan ma jirto laakiin waxaa jira ummaddan saan leedahay waqtigeedii baa wali dhiman may ma oranaya waqtigeeda waqtigii waaba la joogaaba oo 10 goobol nabar nagu dhacay dadka odayaasha ah iyo siyaasiga meesha awdal jooga iyo aqoon-yahankaba intaba way og yihiin dhibaatada iyo daranyada iyo dalriixa iyo waxa dadkooga yani laga dhulkooga la iibinayo laakiin waxa weeyaan waa dad habranaya runta waxa weeyaan way habranayaan waxay u habranayaan mid shilimaad u habranaya mid maamul yar iyo dee meel yaroo madax uu kula jiro u habranayo iyo mid u habranaya in u arkaba inaysa waxaani iyaga loo socono cid kale loo socdo marka gobolkan dadka keliya maxamedow ee badbaadin kara waa dhalinyarada dadka aan rajada ka qabno ee la doonayo in waayo nin isaga in la xoreeyo u baahan wax ma xoreyn karo odayga iyo siyaasiga iyo aqoon-yahanka awdal jooga iyagaa u baahan in maskaxiyan iyo muuqaalba loo xoreeyo waayo waxay u garbaduuban yihiin rag asaagood ah waxay u garbaduuban yihiin shilimaad yaroo la siiyo laakiin dhalinyarada weeyaan cidda loo baahan yahay inay maanta inta u kacaan odayaasha adeeradoodana xoreeyaan dhulkoogana xoreeyaan gooni goosatadan cudurkacana gobolka ka saaraan marka waa arrin la og yahay laakiin ka hor dhici mayno waxaa soo socda bishaarooyin waaweyn
oo maalmaha soo socda aynu filayno in gobolkaasi lagu kala bixi doono insha Allah waa gartay daawadayaal waxa ay la socotaa waa Airo TV waa barnaamijkii aanu ku xuseenay dhibaatadii Itoobiya ku sameysay gobolka Awdal 4 sano kadib 3 January okay barnaamijkeena waxa ku sii qeynaa dhamaadkiisi waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kale oo ku saabsan waxaanu aragnay caalamka oo dhan inay garab taagan yihiin bulshada reer Awdal dhinac walba heli hooba dagaal la galaya dhaqaale dhinac walba bal arrimaha inooga waran xaaladiisu meesha marayso runtii tan iyo maalintii heshiiskii maran habaabinta muuse jalis kaxoor iyo abiye cabdisabo ku galeen 1 January wixii ka dambeeyey ummadda soomaaliyeed dal iyo dibadba waxay abuureen yacni waxaa dhacay kacdoon shacab oo isku xiray ummadda soomaaliyeed dal iyo dibadba ummadii soomaaliyeed ayaa meel walba waxay ka hadlayeen inay garab taagan yihiin bulshada walaaladooda reer Awdal oo aan runtii aad u bogaadinayna abaal badan aan ugu hayno waa dadka soomaaliyeed mar walba dad isku hilbadirro reer Awdalna dadka soomaaliyeed bay ka mid yihiin magaalo walba iyo wadamada ugu badan dunida dadkii reer Awdal iyo shacabkii soomaaliyeed oo isgarabsanaya ayaa waxay taageereen shacabkii Awdal iyo dowladdooda dowladdana runtii iyaguna yacni in badan oo ka mid ah waxa ay ka soo falceliyeen yani fariimihii aan u direynay iyo inay tii gacan qabtaan dadka waxaanu ka filaynaa dawladda runtii wax badan oo loo aayo doono lagu farxay in gobolka yani ee la soo gaarsiin doono maalmaha dhow oo bishaarada aan sheegayo kamida intaa waxaa dheer waxaa soo kacay Janeiro waxaa soo kacay dad badan oo Soomaaliyeed oo runtii reer Awdal iyo qorniyo iyo Soomaaliba isugu jira oo in badan aan ku baraarugsaneen halista ay leedahay qorshahan waayo Awdal waa meel muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed dhinac diin iyo dhinac dhaqaale iyo dhinac siyaasadeedba Awdal waa meel runtii cirif ku taala oo hadii maanta badda casna ay noqoto in Soomaali loo dhaafo yani meel ay halisteeda leedahay oo dadku badan ay ku baraarugeen ahmiyadda iyo istaraatiijiyadda iyo juqraafiga Awdal ku taalana dad badan imika ay fahmeen marka waxaa dhacay in ummadii Soomaaliyeed oo dhan ay maanta u heelan tahay inay reer Awdal garab joogsadaan sidii bulshada reer ACC loo garab joogsaday intaasi iyo ina badan oo kale iyo xogo kale iyo iswaraysiyo badan iyo dee Soomaalida lafteeda gobolada ku kala xirnayd 4.5 ku kala xiray ayaad moodaa inay wixii intaas ka tuureen oo ay jabiyeen yani xayndaabkii in maanta ay diyaar u yihiin inay runtii ay noo sheegayaan inay doonayaan dhex dagaalamaan gobolka Awdal taasaa jirta runtii waa arrin wanaagsan in ay loo baahan yahay inay u diyaar garoobaan dadka reer Awdal soo la dhaweeyaan barnaamijkeen intaas oo kusoo guraanudeena waxaan ku dari lahaa khodob baan ku dari lahaa waxay dadku daawadeen Soomaaliyeed oo runtii aad uga naxeen wiil dhalinyaro ah oo reer Awdal ah oo askari ah oo askartii la geeyay gobolada bariga oo dadkii goojacday ka badbaaday ah oo diiri inta soo duubay video inaan baxsadaan doonayo markii laga war helay inta la qabtay lugta silsilad looga xiray oo sidii neef xoolaha meel ku xiran marka wiilkaasi muuqaalkiisa markii ciid walba oo Soomaaliyeed aragtay aad baa looga nacay sidoo u dareensan yahay diifta ka muuqata yani iyo lugta sidoo uga xiray sidii neefka hooyo aabbaadale Awdal bay ku nool yihiin boqolaal dhalinyaro ah ayaa injineer sidaas lagu laayay oo hooyooyinkii aabayaashay dhalay aysan warkeen meel ay mareen waxa marka cajaayib ah oo ku taala waalidiinta Awdal ku nool ee inamadooda ka maqan yihiin ee aanan u soo istaageen xaq iyo xuquuqda ka maqnay waad ogeyd dadka Soomaaliyeed caruurtooda la askareeyo ee dibadaha loo qaado inay khayriyaan oo hooyooyinku soo istaagaan oo aabayaashii raadaan caruurteena u baahanahay waxaa la isweydiinayaa oo dadkuna weydiinayaan reer Awdal waalidiintan maxay caruurtooda u raadin laayihiin inankan ma ahan boqolaal baan maqan habal wadareed yaa jira oo goboladaasi bariga dhalinyaro reer Awdal loo yacni kuwii dee ka gadnaac dagaalamaya gooni goosatada runtii iyagoo khalad ku socda laakiin haddana waxay ahayd waalidiinta inay caruurtooda ka daba tagaan marka sababta ay u aaminsan yihiin ay dadku weydiin laayihiin magaal gobolka Awdal dad baa joogay weydiin la ayaa iyo dadku aad isu weydiinayaan marka waxaan leenahay waalidiinta inay u kacaan oo caruurtooda meesha ku maqan yihiin ay ogaadaan waajib baa ka saaran
وقتي يعني إسلام مرهان تهانا ده ما دام اللي جار كي سوشيال ميديا اللي جار كي هي أول وأنا ككعان كدي ريال أريتاس إن سيدي تنيكا أسكريجا لوسوس ديل الحرمين سلاسين لها ده وضي المانتو كلا أو آه إن أفرت السنة جوردي إن صدق جانوري كوسا قال بقول سيدي أنا أفرتي معلي تي سيد حن يا حبيب سيد وقول شيء أرتاي بدل يدفر بدل أي كل شيء برنامج كيني تسوق سوق ولا رودينا إن برنامج كامل لما يدا إنت إذا سود ديل دارنا أنيك إيو سوف في أبرال وحيد الله نحي وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب محمد واحد سمي ساعه اليو هوش ساحب ولا يكون فهمه ولا يغطل كرناش مركا شالي حالي مقالا دحتاسان قلوات وشالي بار ساك على يغطل مقالاس ساك ساحب ساو قرسيان لنبرك كورد ما يمولكن ولا يغطل ساحب يي قرسي وادي قاركي ساحب ولو يقعن بقرتي ورقا صاحبي قرسي قرسي يتكاسم كوس حرنا نيو لقيك عن طبقة بختي سنة يقرسي صاحب